waa mid ka mid ah dadka dhimirka la ee lagu baxnaaninayo xarunta daryeelka ee dhibanayaasha ee Ahlul Khayr ee magaalada Muqdisho. Aerial TV ayaa halkaa gaaray isagoo soo indhaindheeyay xaaladda cakiran ee maatidaasi haysato, waxaana uu ugu horeyn isha ku dhuftay wiilkaasi da'da yar ee aad aragteen xaalkiisuna sidaa yahay. Qaybaha kala duwan ee xarunta ayaan booqanay, waxaana ku jiray dad xanuuno kala gedisan u hayay isla markaana aad u liitay, sida 20 jirkan aan lixaadkiisa dhammaystirneen ee kursiga aan ku soo wado. Maamulaha guud ee xarunta Ahlul Khayr ayaa TV-ga faahfaahin buuxa ka siiyay sida ay wax u jiraan iyo xaaladda guud ahaaneed ee dadkaasi. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Saa marka warbixinta hore ay u hormartay walaalayaal, xaruntan waxaa la yiraahdaa xarunta Ahlul Khayr ee daryeelka dadka dhibaataysan. Bini'aadan dayacan oo ma arkaysaa meel walba daafaha, ma arkaysaa yacni magaalada Muqdisho iyo wixii la halmaala ku dhibaataysan ayaa ma arkaysaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka dariiqada markaa iska yaala oo ayagu ma arkaysaa ku dhibaataysan oo ku dayacan iyo wixii la mid ah. Xarunta asaaskeeda horena wuxuu ahaa 1997 ilaa haddayna shaqaynaysaa, iyadoo ma arkaysaa yacni dad fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafiyey oo hadda danooda ay raacdeen, dad kalena ma arkaysaa ay xaq Ilaahay aadeen oo ma arkaysaa ay ku geeriyoodeen muddadii la hayay, haddana dadka jooga ma arkaysaa ay labada dhinacba isugu jiraan, dad markaa dariiqada laga soo qaaday ehel ka daba imaanaya aan lahayn, iyo dad eheladooda dan yara ay ma arkaysaa keeneen oo aan ma arkaysaa meelaha dadka lagu xanaaneeyo iyo waxaas aan u awoodin. Markastana bulshada waxaan ku baraarujinaa qof dayacan oo ma arkaysaa yacni dariiq yaalla ama wax daryeel aan haysan qofka arko inuu ma arkaysaa xarunta la soo xiriiro ama uu ma arkaysaa keeno. Hal anagu waxaan u taagannahay xafidaadda iyo ma arkaysaa daryeelidda dadka ma arkaysaa dayacan ee ma arkaysaa dariiqada ku dayacan ayaan ma arkaysaa u taagannahay, bini aadan wixii ma arkaysaa aan dhibaataysan oo ma arkaysaa waxnaana aan haysanin, annagoo taas ma arkaysaa nafteena ka soo qaadayna in haddii sidaas oo kale ayna qaban lahayd aan u baahnaan lahayn qof markaana daryeela oo maarkaysa yacni na taakuleeyo oo waxnala qabta oo nolosha maarkaysa dhibaatooyinkeeda kala duwan naga saacida. Saad u jeedaan marka walaalayaal, arrintaa waa arrin aad iyo aad maarkaysa yacni tankeeda leh. Cid maanta maarkaysa xaruntan si gaar u taakuleysa ama goor u haysana ma jirto, ilaa maarkaysa suuqa bakaaraha weyn ee bulshada isugu imaato iyo masaajidaha dadka ku cibaadaysta iyo meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay ku kulanto ayaa maarkaysa warbixinta laga gudbiyaa oo markaysa lala socosiya ciddii markaa wax u qaban karta iyo ciddii markaa gacan ka geysan karta. Intaba hadda marxalada ay ku sugan yihiin waa guriga ciriiriga ah oo ayaga aan ku filnayn ayaa markaysa ay ku jiraan oo ku kooban yihiin oo aan munaasab ku ahayn. Xaal guri midkaa ka weyn kiradiisii iyo markaysa maamulkiisii kale waa loo awoodi waayey, halkaana markaas lagu hayaa cid kastoo markaysa Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey in alaal iyo markaysa intii arrintan markaysa ka danqanayso dhanba iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayada markay mas'uuliyadda leh dhammaan markaysa waxaan ka codsanaynaa xarunta ilgaar lagu soo fiiriyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa sidaar muuqda su'aal ka dhan, waadna aragtaan xaaladda meeshan ka taagan oo waxaa idinkaga tarjumayaba wiilkan da'da yar islamarkaana xaaladda aad u liidato ay haysato, maatida xamar ku sugan, iyo sidoo kale sidii loo gargaari lahaa aad ayay ugu yeertahay oo dadku ma ku ficno inta badan, balse waxaa jira xarumo qaar ah oo inta badan isku xilsaaray inay wax u qabtaan dadkaas. Markale ay kuwa ka xaruntaasu kuwa ay ka tahay xarunta Ahlul Khayr oo ku taala magaalada Muqdisho, waana xarun u istaagtay sidii ay wax ugu qaban lahayd dadka dhibaataysan isla markaana ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo daafihiisaba. Ibraahim Shaqo Xuseen Sheekeeye, Aerial TV, magaalada Muqdisho.